السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. رمان انت كدمتي دقالك هرابتم لك خوبدي اكودي حرد تولد داينون اي لاي نهريس رمان اهلدي قرابدي او دتكاسي سراكي لهايان اكوبهن ميبا إلهي انكو رجعنا انت سبر يو جميل سبر iyo iimaan ilaahay inti ku sii inti dhimatay ilaahay naxariisa kolley iyo o deegaan iyo difaacayaan iyo dhimadan ilaahay naxariis yallana dhammaan saraakiilaasay laakiin inta badan mayba faylee madu waldiyan oo inti shiblon ku erno oo may faylee walaagasay walisheeni iyoonay walaagi sabab an hay inti lagu hadala si oonay lunku digtoonaada mar kaleed. Tan kalad may ba aragase walyaaban an gelana wa aragtida waaye ana shaqsi aha lukuyaab isin anti ana sin lagaldana laakin walyaabo oo maddo oo naysa amal waldiyan oo anan geledan ya jarta walaagaseyna may ba ukumid may ba aragase dad masuuliyin masuuliyad sheegadayan hil haayan madax oo maaragtay in sheekada la xisaabtamo madda dagaaldhii mise waldhii mise dad dhimada may baaragaase iyo oonay dadkii oo isku mid ayin dad walaale ayin deegaankii wada difaacayaan dagaaldhii oo wada dhimada iyo may baaragaase lankasta ay isku qabiil ena lankasta usilay ay in adeerkaye lankasta usilay ay ha iin dhow may baaragaase lan mas-uule oonay intaas qof saraakiila meelo ka dhimatay hal qof oonay in adeerjee bas inti masawarjee qaada meelaha dhikoo usilay hibelow hibelow ilaahay naxariis dadka kaleed oo meelo ka dhimadaan ayn dhimadaan mayn dhimadaan sababtiyoon dhimadaan ameed macnaha wal o mayba waaye lukunaha waaye wal o mayba waaye eedlonku xumaada waaye tusaale yara sinsi haddanteena sin la hadlahay mayba fiiriyaasana maaragtay in sheegal waa afhayeenka wasaaradda amniga ee facebook jay fiiriya mayba hageliyey lan in adeergeey o dhimadee bese inti kaleed o meelo ka dhimata oone ilaahay naxariisa ma jarta haliyinkaas bese meelo ka dhimaday okay tusaale lamaad may siin gafelana malaag deerow oo malaagidii digil imirefli dadkii inku weynay kumid tahay usiina mayba usiina facebook jay hadhikay cornel aadan isaac barrow ilaahay naxariis usishileedis ummati kaleed oo meelo ka dhimata oone maana naxariis ma laha hata ilaahay naxariis yata qabiila nagatay ilaahay naxariis yata qabiila I don't know ma kasoko wal eelonku xumaadu dhammaan inti meelo ka dhimata ilaahay naxariisa dheh magacyada intiad helaas hagaaday lankakii ka oo aad intaasiyee sanaa ka dheh dar laakiin mayba waaye 20 qofa meelo ka dhimatay haye ay maaragtay in sheegada isku abowen ay ilmaadeerkae ay umutahayihii ay dadkahayn ku sokaylay hoo badarta inti kaleed ooda erta macnaha makiili fayl lanko facebook hagali onay lankaasay adeergee mis abtigee usishireels hantaasiyadee oo xilan hayna mas-uulun hayna dhibman aragaan adeerka ilaahay naxariis abtigee ilaahay naxariis hibelow bilow ilaahay naxariis usilay dhibmayn aragow laakiin adoo mas-uuliyad sheegadaase hel hayta hoobada meel hagala meeli 200 qof ka dhimati mis 20 lan ka dhimati adashileeda aad erta aliyow isaaq mis abooasharow bese ilaahay naxariis umato kaleed sakayn aragayan dhaqan mee ahaan isku bedelaasayn lahaa dadkaan hadda siin sheegahay facebookyadu hadda galaanteena siin hadda hageli doonaan maddaan hadal ogo maddaana lifeka hagalo ku dambe bedeli doonaan walkaadaa ka dara doonaan laakiin hadda fiiriya intee hadda siin la hadalahay now hadda fiiriya lan kaleed ma ka jara lan bahaliin jee hagalade haane kaleed oone ilaahay magum okay tan kaleed walaan aanu ku hadala fado oona meelana hangale mayba waaye dagaala dhi okay way ka baabayo war kaladu dagaal kun oo la ka baabay intuu saraakiile ka dhimatay may sheeni aslad an hal shee aslaha galdana adu kora laakiin aragtiday waay waa walaan aaminsin waay walaan laif kahan gale waay lagna makul xishoodow dagaal kun inti meelaha gali dagaal abaabulungahay dagaal diyaarsangahay dagaal oo maamulku koonfur galbeed arsenal iyo kulishageeyeen oo iyo raali kayingahay may sabab unku weelay marka
لان كما دوس ولا شيء وما يلو لفداي دليل هكذا ما يبقى دليل هكذا ذي نبات سوقت سدي ادم هو بيسين ديك ده ما يبقى واي امني واي ورك او ما يبقى اروريا انا دادك ادوك ايو هكور جيدا نغنغاق دو ايو ولا ايو سوبيان تلابو انكيو قادم فلايانا حق ايها اروريا يان ولا اغسو كور سيدان سدي واسي لو كبت بادل لها يمس مارك تلون كور سيدان لها يمس لحن او بادل لها يكو شاقايا سيد مال مدادو كوري مغالة بينا وما يكو ديوك دين guud ahaan mayba la baabiyay nabad sugidi koonfur galbeed ku jartay xaruntii la ku weerari laakiin nabad sugidi ha isdeel li dilifadi ee ilaahay badbaadi ee maaragtay in sheegad la abdaasis in adeer geesas weeli laakiin saas weeli lama baawar oonay بوليس إلسي لما قرأت دبجه إلسي مقالة كده وريجهاي مقالة بين أبو حتى أنا سير لحد لهاي بقول قرح ويكو يا بنتي كده إتمين اسمه بواية إذا مدي أمني قو دعنا لبابي أمني إذا مدي اسمه أسكرتو قرو وذا تم خنتاس إن شجع أمني سير سلام بمه الدنيا دولا لك شال هرمري مرأي كان كي روش كي أسكاي سلام مي بواية نبات سوقت واي سير دون واي أوكي أرسنال مركب مديا فرصة دي هلي او امنيجي او باي دابا ماركتي نبا سوغدي باي دابا لبابي او لانكي نبا سوغدون كوين اي حبسي غوري سي او ناي ايديس او دو اسك هيريني او هوبكيس هايس دي لوكو نيكي او يو ارغان انتي او ماركتي فرصت اتو او ميلو ماركتي ان شيكا لان دك دقا جو لو دررن هاينا او اسكري ادي غوري جيس كويد لي روغ فرصت او ماي بان ارغتي مارك انتي او تاغ غرايسدان او ويررن حردي داينوناي انتا كوسرا كيل انا كدمتي okay laakin ana may baaminsana hoob jar la hayti ciidamada amniga iyo roog la hayeen shaqeey la hayeen it means ugu yaraan war shool la hel la hay ugu yaraan talooyin dhiib la hayeen hata harada danoon ee hol weerare ciidan ma lug ee lan diyaar ee la haysiyo miinooyin iyo ku badbaadan laakin haraabtu wala la ka baabay may ba waaye meena jidka raba magaban wal o maaragtay fikir o maaragtay in sheegal haye danoon ee weerare ba wartan iyo tuba turu horale okay may ku damboy inta ka saraakila inta meel oo ka baabad marka akhyaare may bas in sheegay horta taasiin madadeed ay la qabeelaynay wa wala an life kan hangale taasiin madadeed ay la qabeelaynay taasi ho badeed ay la qabeelaynay ay aro ilaahay nahrees regimeelasay ka dhamaday intii la madas magaajo la kasaas يوسف بروين إلى أين نهريس إنساك برو إلى أين نهريس إلميل إلى أين نهريس إنتي كلا دو أنا مارك تي مغا جون هل أو ميل كدمتي إلى أين نهريس قبر جواس علم قويل إنتي كلا دو أنت إلى هاي آفي إس أوكي لكن هو بابا شر أو ميل حقلو أي ليس إميل كجرا ليران تكلت بوس كتبوس إرا مارك تي أول يوم مد إيد أو ميل كجرا دينونا يكلم إلى هاي شليل سن نهريس معنا أول فيلم إيه hob wal qimada ay ilaahay in wada maaragtay ay in wada duceeyo ilaahay in wada naxriis inta daawa aan ilaahay wada caafi inta madas magaajo wada halaas hadhig laakiin hal qof magaalada oo na isku tolatin bas inta aad xaqaadato meelaha ninka dhigdo raalahaw waa dadkan la hadalahay dadka mas'uuliyiinta oo dadka oo na shacabka shaabo lambda lankii isku soo inta asidii dib man arago laakiin dadka mas'uuliyiinka xilka hayaan walaas amal bayba abuureen tafarraru qabuureen uqdada abuureen ee dad badan oo ku dhimidii oo na in sheegab yoona dadka dhimidii leela mid hay oo adan ta asiyay wayd yakeen dirafayaan yakeen xumaadayaan ya maaragtay in sheegal uqdudkiin gaadayaan taasay marka ay ku dibtoonaaday waa talooyinka siin jeediyahay tan lama mayba waaye walaagi daynoon ay ku dhii inta saraakiil meel ku dhimati dhimashadii oo meel iyo ka baabeen maamul ku koonfur galbeed iyo ku damboy sababtu uu ku damboy mayba waaye sidda maal mood oo hadda ku horeeyay ya mayba burburiyana gabi ahaan bi ciidamada amniga ciidamada nabad sugidu koonfur galbeed ya burburiyan iyo oonay maaragtay lan turow iyo oo la qiimayo iyo oo la tixgeliyo lan abdaasiis isku la feeyin isku qabiileyin oo la qiimayo oo meel weerari oo meel maaragtay dagaalka qaadi oo is wal xilifaday hal qof meel ka dhaawacay dartisya talihi nabad sugidu shaqo joojin lan soo beeshay oo habsi guringay habsi guri ngay wala lang laha habsi guri atamay erna laakin habsi guri may bakaya lanki onay amniga haysadi hoqoriidi lukusi abdibilal kiisu haysadi lukusi
lana ma aragtay in sheegada lanki haweerina ma aragtay lama baawr booliis ee intii la siiyay oo lama daba jahlisi magaalada oo dhah wareegahay lanki magaalada muwareega kor may badanta ka gasabaas ee intii dhakada oo dhuumad usmin haski hir saas daraadii xabsi guri waay eedamada amni oo shaqeeyahayaan oo xafiis oo seedahayaan ma leh eedamada amniga oo shaqeeyaan lankas idisa iyo shal seedi xaruntiitiyo lanka militariga haysada maxamed sheekh iyo meeli hadhah degay ila lafta garay may beereen meelu ku kooyow meeli degnaa wale lankii oonay xarada daanoonay la baabii saraakiish meeli la ka baabii lankii gurmada lahay lankii meelasay ku fikir lahay madaxtooyadii baydhowo x gaar ahaan xarunti nabad sugid iyo may balaara in qoway leeri meelasay tiknikidaas in ingaad idisaa galsoobu geenjay saas daraadii marka isku dhaxyaan inta daynuunay wal ku dhiyan inta daynuunay dad badan ka dhaawamaan inta daynuunay dad badan likilay inta meelasay rafaad ku dhii mayba aawun ee daasiis lafta garan u soo oonay tixgeliyo in adeerday oo dhibaato jeysid ya eedamadii amnigi baabii eedama amniga baabii ay wal halkii sheegay marka arsenal warar jeey la socday ilaa amnigu mayba waa dhaqdhaqaaq jooba hol kaleed mahayna intii dhaqdhaqaaq shabaab dareeran bes ee hayti mahayna haano oo maaragtay anshuur maaragtay weydiiyayaan mis ay anshuur lunsuday mis ay anshuur walbadan qaadi hooliyo mahayna hooliyo lunsubi may bahayti amni hayti inti dadkaasay dabagalka soo biyan inti nimankaasay dhaqdhaqaaq jo la socdan inti nimankaasay ku horseedan hooliyo hayti may balan baabiyay in sheegada ad digila eta may ba waaye deegaanku walmakalihiidii hejey maanaha meelun shabeela hoosme ah baydhowi leere uniska la uneenka badan marafliyana madaxweynahana uneen adeerkan ay saas daraadiye idiitase unta ma kashagayso okay erti hata dhibmale lanki adashanti oo meel maaragtay lan kun oo dhibaatay may ha ziyadi may ha ziyadi ah xarada daynuun ee dhibaato ku dhigay sagaalan oo maaragtay in sheegad saraakiil ee meel ka dhimatay oone mark walaad ha ziyadi ma yaa tinisha korte faayid sheentay mise ka saar sheentay tan kale ma isin sheegay matler lan laaro haradaas roogi jiray jiridi hindiyan bay intii sumognay way dulmi usoo intaasay oo ilmiis emeelasay haradaas abdu kor ka dhamaadan intaas oo dagaal ay ku qib galay usoo lantahi galiina usoo maaragtay safar shaga jariya maaragtay helka lagu usii lanki lik bedelay horta raabtu meelo ka dhamaaday in aad yarnama meel linjay ilaahay naxris laakin dulmi lik jay maalintii lijeen ku qayliyani haddana ilaahay naxris heraabtu mukhumini eedan ku xugna dhe tan kale may kale oo eedan ku xugna in sheegada lanki mad dheeraha ay shalmay geerad hindi maduusa ku nagaday 28 goor oo daba jeex ee elboorka baydhowo la xaka dhawaay maadaama helka la kuusi dowladu soomaay bal la tusaay lanki inti oo tolay oo garaaba leey helki la kuusi laakiin uusan barba maaragtay in ka qanaasnaan hordhaanin diidi labaatan siyaad daba jeemadan la xaka dhawaay us arag abdaasiis lafta gareen obsidi lanki hamaran waday may beere hela laakiin magaabe helkala dala kin weydiye lanki us obboski jeey ninka fadeesi oo ina adeerna malin jeey heraabtu ma dhimade maday saaga leere ilaahay naxris heraabtu ma dhimade maddeere marka may ballan malay 999 harada daynuuna inti markaleed la han bedelo doon itimeenis lanki us jeelon ku usi oo ina adeerna malin ku bedeli ilaahay naxris waay maddeere marka xanagada doon waana may balla kanaga doonay xarada daynuun ee la kanaga doon intaasay noogaada marka qeyray walaan han gali wal kalad mahayna taasiida ila gabeelaynay ilaahay naxriisintii wada dhimatay inta dhaawacanti ilaahay aafimi ilaahay aafi hoblun gurmudi korayn gurmudoy tan kalad may basin sheegay eedamadu hada dagaalamahaayeen misla haweer rahay mis maaragtay in sheegad hajeedan majar mashariic qaada hayan billi oo maaragtay siyeedan ka dambuuti billi talabaadan ka dambooyti mashar julaayan ka dambooyti wal mashar le raw idmi ingiriis oo dhiibaha majarta lanka rajul ku lahay eedmada oo shukaamiyay ay seen qoray hadda mashar la seen si uu si lahay qeyri hay qeyrana bahi lahay naxris eedmada mashar la nga meel suruñin anti dhimati hadda ma aragtay mashar malla anti oo dhaawati mashar malla
انت ماركتي نول عاف مال قبطونا مشاعر ملاه مارك ما يبقى سيئن لها الرئيقة ميلاك دعوامي اين وضع قرمدوي انت لا اقول الا مامول لك حالا ايو ميلو مروغ مامول مرقامو اونا مغايلين اي ميلو روغام او ام بحين حتى حمر ان سيدان سيديو ان هلال لحايان بيس شامبوغو كون او دولارا ماركتي دولدن كداغلي مادام الليري افقو يلن كداغي الليري بيس دا سيديو ان بلغي سيدلان وال انكو آمر لحايان انشي حادي لحايان حمر ان سيدان ما بيس دي هالكي مليان عايتي او بلغس نسيجر يو بل روجي ايضا مدو مشير ملا ماركا رقل اوامي انتي لا اوود اولن غرغارو كور اين غرغارو اسكرتو او نول عافمات قبطو ميل روك دي ميبا انشاقاي مشاير حدو سيه موغو ملا حالة دينك كالقورة لمرا هاي انشاق هذا مشاير يسين سوغاسان حدا ملا إلا دولود اصوب كلا داسا مشاير والا راو مجار خو بيسين عدك اساسان ميل روغسان اسين روغسان خو بيسين دفاع اسيحا كو بحاسانو ما عرقتي مقايد لسلا آما هاي gudanti ayan iska dhaha galo ma aragtay mugaayadiisii hadhaha galaasay nisiisiin qusay laakiin mishaarisiin geeki bariye ibardam isin suugaasan majar intaasayna ogaada markuu ugu dambeyntii marka taasiida ila gabeelaynay lancaster demedi lahayn naxariisa degmada afgooyna in gurmidoy may kalado la ma aragtay in sheegada dhibaatooyinka ku dheedi xarada daynoona in maamulka koonfur galbeed gaar ahaan lafta garan mas'uul ku ah أوز سدمام ودوس كواروس بابي أوز مارك تي شكل قبي أهم بمارك تي شكل جوجين وس كسوبي إذا ما دي نبات سكيد مامور كونفر قلبيات أو شكل ديو حايتي انتي أو كور سيدان دق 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 على شباب ميلي شك أف أوز كدوب عمر طبيو إلا لما رانو لدار يران أو ولي سوبي يعني ميلي هنس قرم دان يو لدار يران لكن فرصة أو ميبا لسيي سدمام وتدو كور انتي إذا ما دي أو مارك تي أمني guud ahaan shaqo joojin la kusoo biiro oo isku shal seedan isku shal jeefadan laakiin wiine maaragtay li dil la faday oo nay isku day dil isku badbaadi saas daraadiya fursad oo alshabaab may beheleena haani boolful ay roogen iyo nay haani haawar elenti roogen haani saydeelo roogen kulligo halugu ayaano ha gurmadaano maaragtay qulqulaano daynuuna aroodi haska aruuriyano markaas ku danba daynuuna weeran itmeenas fursadaas ayna lafta garanasi lafta garanga mas'uuliyad iyo leh ehelka qaraabada raakeel lama tilayn harise wateeding adeerading ay bedelay duljo ku dambooye walu ku oga lafta garan maamul jay lafta garan masuul ku ah lancaster maaragtay sidii uu ogeey mis adeerday mis abtijay lidili uu si maaragtay xaqiijay mis maaragtay diidi tisusun ku waydii sidii lahayn lafta garan iskadeya ediyadan ma sentin salaam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.